laba nin baa beri waxaa la isbitaalkii digfeer bay wada galeen. Labadaa nin mid wuxuu leeyahay 9 gabdhood buu dhalay, midna 9 wiil buu dhalay. Marka waa la sheekaystay labadii oday, markaa nafima haynin, markaasaa la sheekaystay kii 9-kii wiil lahaabaa. Wuxuu ku yidhi alleele hebelow gablan baa tahay, 9 gabdhood baa dhashay, sabaa gablan baa tahay, reerkii gablanka ayo gabadhii kuu dhalatay wey. Markaasaa wuxuu yidhi midkeenii gablana way soo bixi doontaa. Kan intaasoo wiil ahoo mid walba dowladda u shaqeeyo maareeye la leeyahayo muxuu ahaay maamulo la leeyahayba yuu dhalay. Kan odayga ee gabdhaha badan dhalay laba habeenkii bay la seexataa, labana subaxdii bay u imaanaysaa, duhurkii labaa bedelaysa, laba yaa bedelaysa dharkiisa, saacad saacad baa loo dhaqayaa gadhkiisa, saacad saacad baa loogu xinaynayaa, xinaha loogu marinaya, xinaha saacad saacad baa loogu qabaynaya. Markuu arkay kan, kan mid ordayo oo gaari la ordayaa imaanay, aba iska warasee tahay, waaba dhaqaajiyeyba, waaba dhaqaajiye. Markuu arkay ninka dhibka haysta wuxuu yidhi gabdhihii intuu la hadlay, aaba odaygan ha la caawiyo. Odaygii baa dharkii laga dhaqay oo garka loo xineeyey, adiga waa la dhaqaaleeyey. Markaasaa la sheekaystay warbalwaran uu yidhi ninkeenee baa gablana, alla ilaah anaa gablan uu yidhi, adig gablan ma tihide, anaa gablan uu yidhi, aniga yaa gablan. Kuna waxaa la iga sheekeeyey wuxuu dhalay 9 wiil iyo gabar, 10-kiiba dibadday aadeen. 10-kii markay dibadda aadeen odaygii lacag unbaa loo soo dhigay xawaalad, war ma hebel baa, ma cabdi fulaan baa, ma maxamed baa, ma cali baa, ma may may qof dumara sheeg magaceeda, waa ma heblaa ha xoogii muqaadan. Oday maalinta dambe waxaa la leeyahay waxaa kuu taala muxuu ahaaye xawaaladda lagaaga yeeraya, war ma hebel baa, ma hebel baa, ma hebel baa, maya qof dumar, ma heblaa ha. Say sidii u ahaan jirtay gabadhii baa la guursaday. Xoogaa intii baadiyo lahaa duurku iskaada wuxuu isiri de gabadhii hadday xil kala qaaday baa armayna adigaba kansho kuu haynin. Nimankii iyaga wax odayga soo milicsan ma leh, 3 bilood haddii uu maqnaa uu magaaladii yimid isagoo la raadinayo, war oday xaggeed ku maqnay? Meelaha baadiyahan gaaran iyo gabadhii laga guursaday, war lacagaa kuu taalla oo yaa ii soo diray lacagta? Ma hebel baa, ma hebel baa, maya ma heblaa ha. Alla iyadana wiil bay iga noqon gaadhay buu yidhi baa le, iyadana wiil bay iga noqon gaadhay. Marka gabdhaha maaragtay ee hagardaamada lagu hayo gabdhaha laga daayo, dhaqankii jaahiliyada ahaayoo weli baqaayaadkiisii ay joogaan.